kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani waa dooya dheer midya wahabinimo axada taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-20-ka bisha koowaad 2022 kusoo dhawaada daawadayaal warbixinaynu ku eegayno hadalka soo yeedhay dowladda dalka kanada hadalkaasi oo kanada ay ku sheegtay in soomaalidu aysan ahayn madow saxa iyo sababta arrintaasi ku aadan dowladda dalka kanada ayaa waxa ay sheegtay in dadka soomaalida aysan ahayn madow saxa iyada oo sidaasi darteed dhaqaale loogu diiday hay-ad soomaaliyeed oo ka howlgasha dalka kanada isla markaasina dood arrintaasi ku saabsan ay socoto ilaa iyo hadda sida ay sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-addaas waxaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay wasiir ka mida wasiirada dalka kanada balse asal ahaan kasoo jeeda soomaaliya isaga oo sheegay in arrintaasi aan la aqbali karin sikastaba ha ahaatee dad badan oo soomaaliyeed mas-uuliyiin iyo hay-ada kala duwan iyo dad afrikaana ayaa siyaabo kala duwan arrintaasi uga falceliyay mas-uuliyiinta hay-adda u adeegta bulshada soomaalida oo ka dhisan magaalada ottawa ee dalka kanada ayaa waxa ay sheegeen inay la fajaceen go-aanay dowladda wax uga tirsanayaan isla markaasina loogu diiday dhaqaalo loogu talagalay hay-adda ay iyagu leeyihiin in lagu bixiyo kadib markii kanada ay ku tilmaantay in soomaalidu aysan ahayn madow saxa sida uu shaaciyey telefishinka c b c oo si rasmiya usoo tabiyey arrintaasi ku aadan soomaalida maanta xilligani adduunku uu marayo in wax noocaasi oo kale ah lala kulmo waa arrin aad iyo aad looga naxo ayuu yidhi maxamuud xaaji aadan oo ka mid ah aas-aasayaasha hay-adda soomaalida caawisa ee dhaqaalaha loo diiday dadka go-aanadani ay ka soo baxeen ama waxa ay ka soo jeedaan duni kale ama kama tirsana bulshada madowga ah ayuu intaasi sii raaciyey waxa ayna hay-addani soomaalidu ay leedahay ay ka mid ahayd boqolaal hay-adood oo dowladda kanada ay codsigooda dhaqaale ku gacan saydhay maadaama oo ay ka soo bixi waayeen shuruudihii looga baahnaa sida ay dowladda sheegtay inkasta oo shuruudahaas dowladdu ay sheegtay balse haddana shuruudahan soomaalida gaarka u ah ee ah inaysan ahayn madow saxa ayaa waxa ay noqotay midda lala fajacay sidoo kalena agaasimaha hay-addani soomaalida caawisa cabdirasaaq gurada oo bartamihii sannadkii hore codsiga dhaqaalaha u gudbiyey xafiiska dowladda ee bixiya kharashka lagu hormariyo bulshooyinka madowga ah ee dalkaas ayaa waxa uu sheegay in uu marnaba aamini waayey jawaabta diidmada ah ee lagu soo celiyey sababta loo cuskan doono lacagta ay dalbadeen ayaa waxa uu sheegay in dadka lagu caawiyo loogu iibiyo qalabka shaqada sida kombiyuutarada sidoo kalena loogu fuliyo adeegyo kale oo aasaasiya oo ay u baahan yihiin waxaana soo gaadhay email lagu sheegayo in hay-addeenna aysan ahayn mid madow ay hoggaamiyaan ayuu yidhi garoda ma aanan rumaysanin wixii aan akhriyay waxa ayna igu kalliftay markii aan rumaysan waayey in aan 3 jeer akhriyo emailka la ii soo diray ayuu sheegay wasiirka arrimaha qoyska caruurta iyo horumarinta bulshada ee dalka kanada axmed xuseen ayaa isaguna waxa uu sheegay in warqadda hay-adda soomaalida loogu diiday dhaqaalaha qodobka loo sababeeyey uu yahay mid aan marnaba la aqbali karin warqaddii dhowaan ay dirtay waaxdeyda oo la gaadhsiiyey hay-adda ku guuldaraysatay codsigeeda shaqaale raadinta ah waxa ay ahayd mid aan gebi ahaanba la aqbali karin ayuu bartiisa tuwiterka ku soo qoray wasiirka oo qudhiisa ku dhashay soomaaliya isla markaasina ka mida wasiirada dalka kanada waxa uuna intaasi ku sii daray isla markii warqaddaasi la itusiyeyba si deg dega ayaa waxa aanu dalbaday in laga noqdo go-aankaas waxaana la kulmay saraakiishayda si aan ugala hadlo khaladka dhacay iyo sidii uu markii horeba ku yimid laakiin hadalka ka soo baxay wasiirka ma ahan mid ku filan dadweynaha daawaca dhankooda uu soo gaadhay sida uu qabo maxamuud xaaji aadan sidee bay waaxda dowladda ee magaceeda loo soo gaabiyo e s d c u hagaajin doontaa daawaca soo gaadhay xidhiidhka ka dhexeeyey iyada iyo bulshada madowga ah waxaana haysta caqabada aad u badan iyo dhibaatooyin badan kalsoonidii aanu hanaanka dowladda ku qabnayna dhaawac weyn ayaa soo gaadhay ayuu sheegay bishii oktoobar ayaa hadal hayn aad u ballaaran waxa ay ka dhalatay daraasaad soomaalida ku dartay bulshooyinka caddaanka ah taasi oo lagu sheegay in soomaalidu aysan bulshooyinka madowga ka mid ahayn balse ay ka mid tahay bulshooyinka caddaanka ah arrintani oo u muuqatay inay daba socoto daraasaadka wakhtigaasi la sameeyey warbixinta
soo baxday jaamacadda California ee dalka Mareykanka oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu waaweyn caalamka ayaa bulshada Soomaalida waxa ay ku dartay liiska jinsiyadaha caddaanka iyada oo ka reebtay gabi ahaanba inay tahay madow. Jaamacadda California iyo dhammaan xarumaha waxbarasho ee qaybta ka qaata barnaamijyada samafalka ee ardayda ayaa waxa ay codsadeen in loo soo gudbiyo xog ku saabsan faraca jinsiyadeed ee ardayda dhigata waxbarashada ka sarreysa dugsiyada sare. Hase yeeshee, xogta lagu qeexay ardaydaasi ayaa waxa ay ka duwan tahay midda taariikhiga ah ee ay haysato jaamacadda California sababo la xidhiidha isbeddeladii la sameeyey sannadkii 2010 ayaa lagu yidhi qoraal ay jaamacaddu ku daabacday bogga ay internetka ku leedahay. Cilmi baaristani ayaa waxaa la sheegay in lagu eegay lafta ku jirta madaxa dadka, taasi oo loo dib raacay ilaa qarniyo hore. Shan qaybood ayaana loo kala dhigay liiska asalka jinsiyadaha sida ku cad warbixinta ay jaamacadda soo saartay. Si kastaba ha ahaatee, hay-addani Soomaalida caawisa ee dalka Kanada ayaa waxaa loo cuskaday xilligan inaysan iyadu ahayn hay-adaha madowga, sidaasi darteedna ay ku weyday dhaqaale ay dowladdu ku bixin jirtay. aan ku bilownay daawadayaal wararna soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta niskii hore ay weeraro aad u xoogan ku soo qaadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa canfarta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay xuduudaha ku leeyihiin qoomiyadaha canfarta iyo Soomaalida ee ka tirsan gobolka Sitiya. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada canfarta iyo kuwa militariga Itoobiya oo kaabaya in saaka subaxii hore tuulada Biya Cadde ee degmada Afdem ee gobolka Galbeedka City ee deegaanka Soomaalida ay weerar aad u xoogan ku soo qaadeen, kaasi oo la sheegay in waxyeelo xoogan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed intaba ay ka dhasheen. Dagaalka militariga iyo kuwa canfarta ee isgarabsanaya ay ku soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee tuulada Biya Cadde ayaa waxa uu sababay khasaare naf iyo maalbale oo soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu soo warramayaa in tiro badan oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen. Sidoo kale deegaanka oo markii dambe la sheegay in dib looga qabsaday ciidamada Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda canfarta ayaa waxaa la sheegay in goobahaasi looga dilay 17 askariye, sidoo kalena uu jiro dhaawac soo gaadhay ciidamadii weerarka ku soo qaaday deegaanadaas oo markii dambe sida ay wararku sheegayaan dib looga saaray degmada ay soo weerareen markii hore ay qabsadeen. Dhanka kale, dad shacab oo Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dagaalka maanta ay soo qaadeen ciidamada canfarta iyo kuwa militariga Itoobiya, waxaana lagu soo warramayaa in khasaare xoogani uu ka dhashay. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaan haba yaraatee wax hadal ka soo saarin weerarada xoogan ee ciidamada huwanta ee canfarta iyo militariga ay maanta ku soo qaadeen xuduudaha ay wadaagaan qoomiyadaha canfarta iyo Soomaalida. Toddobaadyo ka hor ayaa sidani oo kale weeraro aad u xoogan ay canfartu ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada liyu booliska Soomaalida oo ku sugnaa xuduudaha ay wadaagaan labada qoomiyadooda. Weerarkii u dambeeyey oo ay kasoo wareegtay wax dhan toddobaad keliya oo ay soo qaadeen ciidamada canfarta ayaa waxaa la ogaa in ay kasoo qaadeen weerarka goob ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Itoobiya oo iyagu sheegay in ay kala dhex fadhiisanayaan labada qoomiyadooda si aysan deegaanadaasi dagaalla uga dhicin. Waxaana xilligaasi lagu eedeynayay ciidamada militariga Itoobiya in goobtii iyagu ay fadhiyeen ciidamada canfarta iyaga oo aan laga sugaynin ama aan laga filayn in ay dhankaasi ka imanayaan ay weerarka kasoo qaadeen. Si kastaba haatee, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay si rasmi ah u caddaysteen in ay la safan yihiin ayna weerar la yihiin ciidamada canfarta ee mar walba weerarada qaawan ku soo qaadaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudaha canfarta iyo Soomaalida. Ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale gebi ahaanba dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu yaqaanaa mar walba oo ay isku dhacaan qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyad kale oo ka mid ah qoomiyadaha dalka Itoobiya in dowladda iyo ciidamadeeduba ay la saftaan qoomiyadda kale ee Soomaalida ay isku dhaceen. Si kastaba ha ahaatee, isha ayaa lagu hayaa tallaabada uu qaadayo maamulka DDS ee uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyada oo arrin lama filaana ay maanta ka dhacday xuduudaha ay wadaagaan canfarta iyo Soomaalida kadib markii ciidamada canfarta iyo kuwa militariga ay soo weerareen shacabka Soomaaliyeed.
danka kalena madaxweynaha ku meel gaarka ah ee deegaanka Tigreega ayaa waxa uu codsaday inuu iska casilo xilka madaxweynenimada ku meel gaarka ah ee Abiy Axmed uu dhawaanta u magacaabay. Ila ka tirsan xisbiga EPP ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha ku meel gaarka ah ee deegaanka Tigreega Dr. Mulla Naga inuu soo gudbiyay warqad iscasiladiisa ah, taasi oo uu doonayo inuu gabi ahaanba bannaanka ka maro xilkii loo doortay. Waxaa la sheegayaa sababta uu isu casilayo in ay taay xaaladda shacabka Tigreega ay ku sugan yihiin oo lagu soo warramayo inay aad u xun tahay, iyada oo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanahana ay aad uga dayranayeen xaaladda nololeed ee ka jirta gobolka Tigreega. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in Mulla Naga iscasiladiisa ay ka mid tahay maamulkiisa oo aan lahayn awood fulineed, korkana laga haysto isaga oo awoodi waayay inay maamulkiisa ay hoos u dhaadhiciyaan oo ay gaarsiiyaan degmooyinka iyo deegaanada ka midka ah gobolka Tigreega. Madaxweynaha ku meel gaarka ee deegaanka Tigreega Dr. Mulla Naga ayaa warqadiisa iscasilaadda waxa uu u soo gudbiyey sida la sheegayo xafiiska ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed, inkasta oo la xaqiijiyey in xafiiskaba uusan ku sugnayn ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la warinayo in xaalada caafimaad awgood uu muddo ka badan 3 maalmood uga maqan yahay shaqadiisa. Xogtani ayaa waxaa kor u soo saaray mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga EPP wixii kasoo kordhay ee arrintaasi ku saabsanna waxaynu ku eegi doonaa wararkeenna soo aadan hadduu Allah idmo. Dhanka kalena xisbiga OLF ee ka jira deegaanka Oromiya ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada la rabo in dalka Itoobiya ay sannadka dhexdiisa ka qabsoonto, iyaga oo sheegay marka ay qiimeeyeen sida uu wax u socdo marnaba in aysan qayb ka noqon karin doorashada dalkaasi. Bayaan ay soo saareen xisbiga OLF ee dhowaanta heshiiska la qaatay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan ka qayb noqon doonin inta uu xaalku sidan yahay doorashada dalka. Bayaanka ay soo saareen xisbigani ayaa waxa ay ku sheegeen in duruufo aysan u saamixi doonin in ay ka qayb galaan doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan, maadaama oo guddiga doorashooyinka dalka uu ku fashilmay xalinta dhibaatooyinka joogtada ah ee xisbigu kala kulmayo xukuumadda Abiy Axmed, taasi oo meesha ka saartay in fagaaraha siyaasadda la ballaariyo lana helo dimuqraadiyad lagu kalsoonaan karo. Wayna adkaanaysaa inaan doorashada soo socota ka qayb galo, ayaa lagu sheegaya gunaanadka bayaan aanu soo saaray xisbiga OLF. xisbigani ayaa waxa uu yahay midka inta ugu badan ama 80% ay taageersan yihiin shacabka Oromiya, waana xisbi in badan kasoo dagaalamayay oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 30 sano. Waxa ina dagaal aad u xoogan la soo galeen xisbiga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee sannadihii lasoo dhaafay ka talinaysay dalkaasi. Dhanka kalena jabhad iyadana lagu magacaabo Oromia National Liberation Front ayaa waxa ay sheegtay in dagaal aad u xoogan oo shalay tahay ku qaadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee qoomiyadda Oromada in badan ay ku laayeen, iyaga oo hadda sheegay in 52 ka mid ah ciidamadaasi ay nolosha ku hayaan. Jabhadda xoreynta Oromia OLF ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkii shalay tahay ku qaadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromia ay ku qabteen 52 askari oo ka tirsan ciidamadaas. OLF ayaa howlgalla ballaaran sannadkii u dambeeyey waxa ay ka waday deegaanada Oromiya, iyada oo u muuqata inay isku ballaarinayso guud ahaanba dalka Itoobiya. waxaana jiray dagaalo aad u xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay jabhadaasi ay la galayeen ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa gaarka ee qoomiyadda Oromada. sheegashada jabhadda OLF ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dowladda Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in ay xaqiiqo yihiin dagaalada xooggan ee ka dhacay gobolka Wallega ee deegaanka Oromada.